xogan helnay ayaa sheegaysa in sidii hore ay isaga soo dhawaanayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe isla markaana ay inta badan isfaham hoose ka gaareen doodii ka taagnayd arrimaha Jubbaland mas'uuliyiintan oo laba jeer kulan ku yeeshay dhusamareeb intii uu socday shirka madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedada ayaa waxaa ka dib jiray xiriir dhaxmaray dhinacyo ka kala socday kuwaasi oo ku heshiyay in la ilaaliyo dastuurka Jubbaland iyo kan qaranka lana qaboojiyo xiisada Farmaajo iyo Madobe ayaa ku heshiyay in shir dib u heshiisiina loo qabto beelaha Jubbaland waxaana shirkaasi uu ka dhici doonaa magaalooyinka Kismaayo iyo Garbahaaray si loo xaliyo tabashooyinka beelaha iyo siyaasiinta qaarkood talaabadii ugu dambeysay ee muujisay isku soo dhawaanshaha labada dhinac ayaa ahayd go'aankii dowladda Soomaaliya Arbacadii ku qaaday xayiraadda dowladmadada caalamiga ah ee saarnayd magaalada Kismaayo iyadoo fasaxday in diyaaradaha rakaabka caalamiga ah ay toos u tagaan ugana dhoofaan garoonka Kismaayo iyagoo soo marin magaalada Muqdisho go'aanka dowladda Soomaaliya ay dib ugu fasaxday duurimaadada caalamiga ah ee tooska u tagaya Kismaayo ayaa qayb ka ah fulinta heshiis Madobe iyo Farmaajo ay horey u gaareen siday tilmaamaysa xogtan helnay qodobada ay labada dhinac ku heshiyeen isla markaana aan warbaahinta lala wadaagin waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay dib u soo celiso ciidamadii ay geysay gedo in dowladda Soomaaliya ay dib xurriyadooda u siiso gudoomiyashii gedo ee lixray iyo qodobka saddexaad oo ah in dib loo fasaxo dulimaadada tooska ah ee Kismaayo waxaana qodobkan uu noqday midkii ugu horreeyay oo dowladda Soomaaliya fuliso ila wareedii ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in madaxweyne Farmaajo oo hadda dhinacyo badan ay kaga furan yihiin dagaal siyaasadeed uu garowsaday in sii socoshada dagaalka Jubbaland aysan hadda waxdan ugu jirin dhinaca kalena ciidamada difaaca Aljeeriya ayaa maalintii shalay ahayd ka digay in la hubeeyo qabiilada Liibiya inta ay socdaan coladaha dagaal iyagoona tusaale u soo qaatay Soomaaliya ciidamada ayaa sheegay in haddii arrintaas ay ka digeen ay dhacdo ay Liibiya isku beddelayso Soomaaliyada cusub taasoo qayb ka noqonaysa gaaf ay ka caroodeen shacab badan oo dowladda Aljeeriya mar kale ka soo gaaray Soomaaliya wargeyska ciidamada Aljeeriya oo baahiyay arrinkaas ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan laga feejignaado in hub loo gacan geliyo qabiilada Liibiya midaasoo caqabad hor la ku noqon karta nabadeynta Liibiya xaaladda cusub ee maanta ka jirta Liibiya waxay ka halis badan tahay inta uu qof walba qiyaasi karayay waxaana arrintaasi Liibiya ay ka dhigi kartaa Soomaaliyada cusub ayaa lagu yiri warka ka soo baxay ciidamada Aljeeriya hadalkan ayaa la micna ah mid horey uu u jeediyey madaxweynaha Aljeeriya Cabdul Maajid oo ka digay in Liibiya ay xilligan noqoto Soomaaliya cusub isagoo la xiriirinaya dagaalada sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya 1991-dii madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wali laga sugayaa inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub oo beddel u noqonaya ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qeyr oo si lama filaan ah meesha looga saaray Farmaajo ayaana maalmihii la soo dhaafay wada tashiyo ku aadan ciidda uu soo magacaabayo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uuna madaxweynaha wareysi la yeeshay dhowr xubnood oo xilkaasi madaxtooyada la doonayso midkood magacaabista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayay in madaxweynaha hadda dejiyo si xukuumadda ku meel gaarka ee hadda shaqada wada loo helo xukuumad rasmi ah oo shaqada kala wareegta bilooyinka dowladda u harsan warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhowr qorshe uu rabo inay hirgalaan awgeeda uu dib ugu dhigayo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya qorshaha koobaad oo uu rabo madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay tahay inuu rabo in xildhibaanada golaha shacabka muddo koror si ay ku dhawaaqaan ka hor inta uusan ra'iisul wasaare cusub soo magacaabin waxaa sidoo kale la sheegayaa in qorshaha kale uu madaxweyne Farmaajo wato ay tahay in uu dib u dhaco shirka lagu balansan yahay inuu ka dhaco magaalada dhuusamareeb si ka hor go'aana adag u soo baxaan lana fashiliyo heshiiskii dhuusamareeb ee lagu gaaray dadka siyaasadda falanqeeya ayaana aaminsan in madaxweyne Farmaajo ka shaqeynayo qaab kasta uu ku heli karo muddo kororsi waxa uuna madaxweynaha isbaheysi la sameystay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada si uu ugu gogol xaaro muddo kororsi siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood ayaana ka biyo diidan in doorashada dalka dib loo dhigo sidoo kalena madaxweyne Farmaajo sameysto muddo kororsi aan raali looga ahayn ridista xukuumaddii ra'iisul wasaare Qeyr hoggaaminaya ayaa la sheegay in uu jeedka ugu weyn madaxtooyada ka leedahay uu ahaa in lagu fashiliyo shirkii dhuusamareeb sidoo kalena lagu sameeyo muddo kororsi laba sano ah dhanka kalena Dr. Cabdiraxmaan Baadiyo ayaa shaaciya halka uu salka ku hayo khilaafka dowladda Dr. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Baadiyo ayaa markiisii ugu horeysa ka hadlay xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya
xilli ay madaxda ugu sareysa dalka ku kala tageen khilaaf xoogan oo soo kala dhaxgalay. Dr. Cabdiraxmaan Baadiyo ayaana sheegay in khilaafku uu yahay wax soo noqday kaas oo hadda si weyn uga dhex taagan dowladda federaalka oo ra'iisul wasaareedii daaqadda looga saaray khilaaf la xiriira doorashooyinka. Wuxuuna si cad u sheegay in khilaafkaasi ay salka ku hayaan rabitaano shaqsi ah oo dalka u horseedi kara jahwareer siyaasadeed oo cusub. Sidoo kale waxa uu xusay in khilaafka uu ku qotomo waxa uu ugu yeeray faham xumada dowladda federaalka ee dimuqraadiga ah oo madaxda dalka ka hor istaag leed inay fuliyaan rabitaankooda shaqsiga ah. Dr. Baadiyo ayaa waxa kale oo khilaafka soo noqday ku sheegay mid ee qayb ka tahay jiritaan la'aanta maxkamad dastuuri ah oo soo saari karta go'aano lagu kalsoonaan karo oo madax bannaan. Khilaafka siyaasadda ee hadda taagan salkiisu waa faham xumada dowladda federaalka oo dimuqraadi ah, waa federaal oo awood wada qaybsan tahay oo ruuxna sida uu rabo ma samaysan karo, ayuu ku yiri Dr. Baadiyo qoraal uu ku baahiyay bartiisa Facebook-ga. Wuxuuna intaasi sii raaciyay, si loo xaliyo khilaafka waxaa maqan maxkamad dastuuri ah oo go'aankeeda lagu kalsoonaan lahaa. Sidaasi daraaddeed ma hureyso in madaxdu gasho heshiis wadar ogol ah si looga badbaadiyo dalka jahwareer siyaasadeed oo cusub. Hadalka Baadiyo ayaana ku soo aadaya xilli dalka uu ku jiro khilaaf siyaasadeed oo xoogan isla markaasna laga cabsi qabo in gabi ahaanba lagu kala kaco shirka dhuusamareeb 3 oo madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada uga arinsanayaan nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa. Geesta kalena waxaanu eegaynaa xog uu Aadan Muuse Biixi oo ku gacan seeray dalab uga yimid wafdigii ka socday Shiinaha. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi Oomaal miyuu ugu dambeeyay ka warwareegay inuu la kulmo wafdi kala duwan oo ka socda dowladda Shiinaha ayaa ugu dambeyn qaabilay shalay, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Hargeysa. Xog ee helayso dabagalka wararka ayaa sheegaysa in wafdiga Shiinaha ka socda ay madaxtooyada Soomaaliland u gudbiyeen dalab ku saabsan heer u jarida Taiwan oo uu hore u dhexmaray heshiis rasmi ah labada dhinacba. Oo hore u dhexmaray heshiis rasmi ah Soomaaliland iyo Taiwan, Muuse Biixi ayaana gabi ahaanba ku gacan seeray dalabka ay u gudbiyeen mas-uuliyiinta Shiinaha ee uu la kulmay, sida saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliland ee u xaqiijiyeen dabagalka wararka. Diidmada Biixi ee dalabkaas ayaa waxaa si weyn uga carooday safiirka Shiinaha ee Soomaaliya oo isagu Hargeysa u joogay wiiqista heshiiska Taiwan ee la saxiixatay Soomaaliland. Safiirkan oo maalmihii ugu dambeeyay dowladdiisa Shiinaha ku qasabtay in ay dabacsanaan badan u muujiso xukuumadda Soomaaliland ayaa si dhaba loo ogeyn waxa uu kaga falcelin doono go'aanka Muuse Biixi. Safiirkan ayaana la fahansan yahay in uu door weyn ka ciyaaray keenista wafdi heer sare oo ka socda dowladdiisa, kuwaas oo si wada jir ah Muuse Biixi ugula kulmeen madaxtooyada, hase yeeshee aan si cad loogu xusin magaciisa warkan ka soo baxay qasriga Soomaaliland. Xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Biixi ayaa weli ku madax adkaanaysa xoojinta xiriirka cusub ee Taiwan, iyadoo labada dhinacna ay si rasmi ah isku wadaarsadeen wakiilo. Xiriirkaasi ayaa waxaa horey si adag uga biyadiiday Shiinaha oo isagu sheegtay in Taiwan ay tahay jasiirad ka tirsan dhul weynihiisa, halka iyaduna ay ku doodeyso taasi beddelkeeda inay tahay dal madax bannaan. Kiiska muwaadin Soomaaliyeed oo Denmarkna sharcigii kala noqotay ayaa maxkamad horyaalla. Cabdicasiis Axmed Cumar waa muwaadin Soomaaliyeed oo muddo 5 sano ah ku noolaa dalka Denmark. Dhowaan ayaa dowladda dalkaasi ay sheegtay inay sharcigii ay kala noqotay kadib markii uu sharcigii ka dhacay, iskuna dayay inuu dib u soo cusboonaysiisto. Warbaahinta dowladda ayuu la soo xiriiray isagoo jooga dalkaasi, waxa uuna uga waramay dhibaatada dalkaasi ku haysata iyo sababta loogala noqday aqoonsiga baasaboorka. Waxaan ahay, buu yiri, muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugan waddanka Denmark, waxaana joogaa Denmark muddo 5 sano. Sharciga waddanka ayaa iga dhammaaday 2019 bishii Julaayo. Waxaan tagay halka laga soo cusboonaysiisto sharciga, waxay yiraahdeen annaga jawaab ku sii doono. Bilooyin kadib jawaabtii ayaa noqotay waxa kala noqonay ogolaanshihii waddanka aad ku joogtay waa inaad waddanka uga baxdaa muddo 7 cisha ama aad ku qabsataa looyar, ayuu yiri Cabdicasiis Axmed Cumar. Muwaadinka Soomaaliyeed ayaa wareysigiisa ku sheegay in mustaqbalkiisa ee joogitaanka dalkaasi ay ku xiran tahay alla ka soo koonkun iyo $700, taas oo uu qareenada ku qabsanayo si uu u helo xuquuqdiisa. Cabdicasiis Axmed Cumar wuxuu intaasi ku daray inuusan awoodin inuu kharashkaasi iska bixiyo lacagta biilka ee uu qaatana ee waalidkiisa in yar ku biilo, inta kalena noloshiisa uu ku maareeyo, taas oo keentay inuu u qeylo dhaamiyo walaalihiisa Soomaaliyeed. Sanadihii ugu dambeeyay waxaa sii kordhaya dhibaatooyinka dhanka sharciyada ah oo ay dadka soo galootiga kala kulmaan dowladaha reer Yurub, iyadoo ay jiraan dad badan oo ilaa iyo haatan sharciyo aanan helin, kuwa sharciyada lagala noqday, iyo dhibaatooyin kale oo ay dadka la kulmayaan. Ugu dambeyntiina Maxamed bin Salmaan ayaa isku dayay inuu dalka Kanada dilka geysto.
koox waxdiisha uu soo diray maxamed bin salmaan ayaa la sheegay inay isku dayeen inay galaan wadanka kanada si ay u dilaan sargaal sare oo hore uga tirsanaa jiray sirdoonka sacuudiga oo lagu magacaabi jiray saad al jabaari kiis dacwada ayuu saad al jabaari u gudbiyey maxkamadda dalka maraykanka kiiskan uu ku faahfaahiyey qorshaha lagu dili lahaa iyo abaabulka maxamed bin salmaan maxkamadaha federaalka ee maraykanka ayaa ogol in la keeno kiisaska la xiriira dalalka shisheeye saad al jabaari oo hore u ahaan jiray sargaal sare oo sirdoonka sacuudiga ayaa hadda baxsad ku jooga dalka kanada wuxuuna sheegay in sacuudigu uu kooxdan waxdisha ku soo abaabulay dalka maraykanka gudihiisa islamarkaasna kooxdan waxdisha lagu celiyo xuduudda dalka kanada kooxdan oo lagu magacaabo guutada shabeel ayaa isku dayeen inay dilaan saad al jabaari 13 maalmood kadib markii uu dhacay dilkii suxuufigii jamaal qashoqji oo sidoo kale sirdoonka sacuudigu ku dileen magaalada istanbul turkiga 2 October 2018 kooxdan oo isku dayday inay kanada gudaha u galaan ayaa waxaa dib u celiyay ciidamada ilaalada xuduudaha kanada oo ka shakiyey raggan ayaana iskugu jiray kuwa khabiir ku ah tirtiridda raadadka goobaha dembiyada ee ka dhacan iyo saraakiil sirdoonka sacuudiga ka tirsan dowladda sacuudiga ayaana la sheegay in bishii maarso afduubatay oo xabsiba ay ku hayso caruurta uu dhalay saad al jabaari iyo qaar kale oo ka mid ah qaraabadiisa ku nool dalka sacuudiga falkan ayaana qayb ka ah cadaadiska maxamed bin salmaan saar iyo ninka mucaaradka ku ah kiiska dacwadda ee hadda horyaala maxkamadda maraykanka ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay magacyada dadka mucaaradka ee u dhashay sacuudiga ee qurbaha ku nool ee ku jira dadka uu dilka ku xukumay maxamed bin salmaan ninkan iminka dacwadda ku soo oogaya maxamed bin salmaan ee falkaasi isku dayga ee la fashiliyey lagu doonayay in lagu khaarijiyo ayaa hore uga tirsanaa sirdoonka sacuudiga waxa uuna sheegay inuu gacanta ku hayo xoogag sirdoon oo muujinaya dembiyo adag oo uu galay dhexal sugaha dalka sacuudiga maxamed bin salmaan